sida la ogyahay mediciinka waxaan la bartaa ilaa 6 sanadood jaamacadahan kala midnahay 6 sano ayaana dhignaa ayadoo u qaybsan 3 qaybood qaybta ugu horeyso oo inay basic science ay bartaan sanadka koowaad 2 sano oo ay basic mediciinka bartaan iyo 2 sano oo clinic ah iyo 1 sano oo ay sameeyaan wareega ama isbitaalada ay fieldiga tagaan oo isbitaalada ka shaqeeyaan waxyaabaha aan uga gudisanahay jaamacadaha kale waxaa ugu muhiimsan inaan horta marka hore dhoorno sharciga aan qoranay ama manhajka aan degsanay inaan waqtigiisana ilaalino u xulno macallimiin aqoon u leh oo dhigi kara maadadaas ugu yaraan master iyo PhD haddii la heli karo maado kasta inaan u raadino macallinka ugu fiican oo wadanka jooga oo wax ka dhigi karo waxyaabaha kaleeto oo aan qabano waxaa ka mid ah in ardayga markuu xisadihiisa dhiganayo kadib inaan leenahay qayb la dhaho tutorial oo ah inaan gruubyo inta u qaybino loogu celiyo casharadii oo macallimiin kale aan u qabano waxyaabaha kale oo jaziira ay dheer tahay jaamacadaha kale dhiga waxa waqtiga dheer oo ardayda wax u dhigaan oo ayadana ah waqti aad u badan marka loo fiiriyo jaamacadaha kale waxaan kaloo leenahay practical 3 qaybood ah qayb ay lab practical oo loo sameeyo oo ah skills oo ah ardayga intuusan tegin qof intuu ku baran lahaa hadda waxaa la helaa models wax lagu barto modelskaas oo dhammaystiran ayaa jaamacadda yaalo oo ardayga wax ku bartaa laga soo bilaabo sanadka koowaad ilaa iyo jaamacadda oo ka baxaya intaba way anfacayaan modelskaas ayagoo u qaybsan qaybta basic ah qaybta cliniga ah qaybta obas and gynae ama haweenka qaybta caruurta qaybta emergency-ga oo ah qof emergency ah wax ugu qaban lahayd labkaas ayay ku bartaan waxay kaloo sameynaa inay physiology lab leeyihiin iyo laboratory dhammaystiran oo medicalka ah waxyaabaha kaleeto oo ay sameeyaan waxaa ka mid ah inuu ardaygu marka uu soo gaaro inuu patient la tacaamulo ama bukaan la tacaamulo inaan bukaanka haddana u ogolaano oo aan bukaano ay clership ay sameeyaan kadibna wixii ay soo barteen discussion iyo wax lagala sameeyo waxyaabahaas oo dhan waxay keenaa inay dhisaan waxaan leenahay extra curriculum oo ah seminars workshops waxaa laga yaabaa ardayga jasiiradda ardayda fasax ay ku maqayiin laakiin fasax oo dadban uu qabaa oo ah inay weli shaqeynayaan waxyaabaha ee jaamacadda lagu dhaliilay ka mid tahay waxaan ogahay ardayga ugu horeeyay oo ugu yiri galaaska intaa ugu tagay maxaa dhib qabtiin ii sheega marka wuxuu dhahay waay adinka aa u dhigtiin subax ilaa ay galabtay jaamacadaha ama galabay wax dhigaan ama subaxay wax dhigaan mid wax dhiga markaasaan waxaan ku dhahay waxa aan dhigayno waqtigaa ku qoran waqtigaas inaan buuxinana waana laga rabaa midda labaad mar kasta oo ani waqti aan keeno lacagaan bixinaa ogow lacagta aan kaa qaado waa bixi laakiin jaamacadaha waqti dhigay waqtina wax dhigin waa fahmi kartaa marka waxyaabaha oo waxay ka mid tahay bulshadana inay nagula ogaato waxaa laga yaabaa ardayga inuu subaxi 1 saac galaas galo ilaa iyo 10 saacna uu joogo marka waqtigaas dheer inay wax bartaan waxa kaleeto oo muhiimka u ah oo ardayga inuu wax barto kaliya ma aha waxaan barnaa inuu social responsibility sameeyo oo ah inuu wadanka iyo dadka oo la noolaay inuu wax ku celin karo waxyaabaha ugu muhiimsan oo ardaydan ay sameeyaan waxaa ka mid ah mobile team oo 2014 aan bilownay oo dadka barakacayaasha inay jimco kasta u tagaan inay caafimaad kaliyana ay u qabaneen ay wax alle ay u baahan yihiin oo ayagana ay heli karaan inay u geeyaan waxyaabaha kaleeto oo sameeyay waxaa ka mid ah 2020 waxaan furnay isbitaal dhammaystiran oo jaamacaddu leedahay oo loogu talagalay teaching hospital teachingkaas waxaa joogaan ilaa 6 dhakhtar oo takhasus leh oo ka shaqeeyaan oo ardaydana wax ay ku bartaan waalidiintoodii ayaga loogu adeego wixii caafimaad ah bulshadana aan ku celino caafimaad ardaygana uu arki karo wixii uu galaaska kusoo bartay oo sax ah waxaan kaleeto hadda ku darnay 2021 inaan sameeyno health center aan ka sameynay meesha ugu badan magaalada IDB-da ay degayiin oo Daynila ah IDB-da dhexdooda inaan ka sameynay kaasoo ay bulshada Daynila naga kaalmeysay oo aan uga mahad celinayno degmadaba taasna ardayda waxay ka faa'iidaan inay qaybtii hore marka caafimaadka la qaybinayo waxaa loo qaybiyaa heerar kala sareeyo heerkii ugu hooseeyay iyo heerkii ugu sareeyaba inay jaamacad hayso taasna maxay keentay inay ardayda wax bartaan waxyaabaha kale oo ardayda ugu muhiimsan waxa ah inay marka horeba ardayga jasiiro haday doctorka sheegay hadaa Harvard wadaysa jasiirana ma wadaysid jasiiro waxay leedahay qiimeyn sanadka marka uu dhamaado ardaydan waa qiimeynaa mar walba ardayga meeshan soo gaaray 6 sano oo wuxuu soo maray qiimeyn
boqolkiiba 70 inuu uga baxo aa loo ogol yahay jaamacadda oo 70 wixii uu soo bartay inuu bixiyo sanadkaas markaas uu gudbi karaa sanadka ugu dambeeyana waa inuu boqolkiiba wax maada aan lagu yeelanin marka arintaas jaamacadda aad ay u ilaalisaa waana mid ugu muhiimsan oo ardada ay ku barteen tartanka inay tartamaan kadibna ay imtixaanada geli karaan competitionadaas ay sameyn karaan